Shaqo joojintan ay sameeyeen iskaashatada baabuurleyda loo yaqaano iska rogooyinka, kuwaas oo ah kuwa gura dhagaxa iyo niiska kana howlgala gudaha magaalada Qardho, ayaa ka cabanaya sarukaca doolarka iyo shidaalka, waxayna sheegeen in qiimihii hore ay ku shaqayn jireen uu ahaa mid aan kafayn karin ama aysan ku qanacsanayn iyaga iyo shaqaalaha ay wada shaqeeyaan. Waxayna ay sidoo kale ka dhawaajiyeen inay qiimo kordhin ku sameeyeen qiimihii hore ay ku shaqayn jireen. Munaasabaddan sida aad dareemaysaanba waxaa isugu yimid gaadiidleydii oo adeegi jirtay bulshada dhisanaysa guryaha ee iska rogayaasha ah, taasina waa duruuf lagu muujinayo cabasho ku aadan wacyiga iyo duruufaha iyo dakhliga soo geli jiray gaadiidka, taasoo aan naga ahay in aanu istareeg samayno ama aanu banaanbax ama mudaaharaad samayno, ee ah arrin sidii wax nagu wadi jiray aanan waxba ku socon karin. Kadib markii doolarkii uu kacay, kadib markii shaqaalihii xoogsatada ahaa ee dhagaxa jabi jiray ama niiska rari jiray ay iyaguna baraiskii kiciyeen, intaas oo arrimood marka la isu geeyana waxaa soo baxay maxsuul ah inaan sidaan waxba ku socon karin. Magacayga waxaa la yidhahda Cabdullaahi Cali Xuseen, waxaan ahay darawal ka mid ah nimanka wata iskurogayaasha ka shaqaysa dhagaxa iyo ciidda. Sidaa u jeedaan gaadiidka meesha yaalay waa iskurogayaashii ka shaqayn jiray ciidda iyo dhagaxa oo dhismaha magaalada ka qayb qaadan jiray. Waxaana isu keenay waa duruuf ah shaqadii ay wadi jireen, qiimihii ay ku soo guri jireen, oo maanta wacyiga lagu jiro saxiibbararka uu yimi ay waxkoodi waayaan. Sidaa laajigeed waxaan samaynay wax la yidhahda wadatashi, isuimaansho, kulan. Waxaan ka soo saaray wax dadka aan ku ahayn qiimo saayida iyo waxay dhibsanayaan. Annagoo dhinac walba ka fiirinay waxaa la yidhi waayeelow waxna garo waxna gado, annagoo dhinac walba ka eednay waxaanu ka badin weynay inaan wax ku daro. Waxaanu ku darana waa sida ta soo socota idin joogi doona. Ee wuxuu markii hore wuxuu ahaa malyan lacaga oo u dhigma $50, haddana waxaa weeye $50 oo berigaas uu dhagaxu malyanku u dhigmay, maanta qiimo $500 meelahaas ayuu marayaa. Sidaa waxba ku socon waayeen. Marka dhagaxii waxaanu ka dhignay malyan iyo $200. Malyan $200 maaha wax baabuurta kaliya qaadanayso, waa wax ka dhexeeya dad baan xoogsita ah. Waxaa ka mid a nimanka dhagaxa jabiya, waxaa ka mid a kuwa rara iyo gaariga. Cabashada tan haddee doolarka kacay ee Puntland oo dhan waa howl u taala weeye, maaha mas-uuliyiinta Puntland iyo dadka wixii wax ka qaban karaba waa awoodu lina wax ka qabtaan inba in wax laga qabto weeye, dadkii masaakiinta ahaa, dadkii dadka waxaan nin ka mid a gaadiidka iska rogooyinka ragga watay ka mid a baan ahay. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Muuse Maxamed Abuqur. Arrimaha meesha aanu u nimi waa intaan ragga horeba ay soo sheegeen. Cabashadaasu waxay ku aadan tahay markii waddanka Siciibar ka kacay qiimihii iyo lacagteedna uu hoos u dhacay. Maadaaba ay saas ahayd waa isbixin waaye wixii gaadi ku shaqeynay. Waxaan la dabaarta ka baxo habka goobeyn magaalada waa magaaladeedi dadku waa dadka egay inaanu tacadino ma rabno, inna lakum tacadiyana ma rabno. Saa awgeed waxay noola muuqatay inaanu wada tashi ku samayno iyo sidii magaranaysaay ummadana ay saad ugu socon lahayd annagana haddii aan tacadi noogu dhicin. Iskaashatada tan baabuurta iska rogooyinka ee ka howlgala gudaha magaalada Qardho, ahna kuwa dhagaxa iyo niiska gura, ayaa waxa ay yihiin kuwa laga bilo qowsas fara badan, waxaana ay sheegeen inay ku shaqeeyaan daruufo aad u badan. Waxayna noqonaysaa cabashadan ka soo yeeraysa iskaashatada baabuurleyda iska rogooyinka ee gudaha magaalada Qardho middii ugu horreysay ay soo gudbiyaan. Khadra waa Barciise, African Cable TV, magaalada Qardho.